daawada iyo lagu wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Warar is warar is khilaafsan ayaa soo baxay isla markaasina la leeyahay guryaha maguryooyinka magaalada Muqdisho ayaa la leeyahay lacag baad oo xoog ah isla markaasina loogu talagalay gurmadka ayaa laga qaadayaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la leeyahay inay lacag baad ah ka qaadayaan guryaha ama cid kasta oo degan magaalada Muqdisho. Isla markaasina la leeyahay waa inaad dhiibtaa lacagtaas haddii aad dhiibina ganaax ayaa mutaysanaysa. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo si weyn ula yaabay lacagahan lasoo rogay, isla markaasna la leeyahay guri guri ayaa loo galayaa oo laga qaadayaa lacaga loogu talagalay gurmadka. Hase yeeshee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, isla markaasna qaabkii ay maamulka gobolka Banaadir u dhigeen ayaan daawadayaal idiinsoo gudbinaynaa. Fadlan subscribe saar. Amar la sheegay inuu kasoo baxay inta ugu sarreysa 100% gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa ka bilowday inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ah mid lacaga loogu aruurinayo guryaha iyo ganacsiga magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ciddii diida waxaa la yiri waa ganaax lacageed oo gaaraya 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Lacagta laga qaadayo xaafadaha ayaa u dhexeysa $5 ilaa $15, waxayna guryaha isugu jiraan 3 xeer oo kala ah dabaq, fillo iyo jingad. Hase yeeshee jingadu waa $5, filladan waa $15, dabaqane waa $15 wixii ka badan. Sidoo kale goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qoray lacaga u dhexeysa $10 ilaa $15, iyadoo ay kala leeyihiin heerarka kala sarreyno ama sida ganacsiga u kala weyn yahay. Lacagtan ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu gurmanayo dadka ku saamoobay fatahaadda webiyada iyo gobollada qaar oo roob biyo dhigay, balse waxaa la yaab ku noqotay shacabka Muqdisho inaysan lacagtani ahayn sadaqo ee qofkii awooda, balse ay tahay amar aad u xoogan, isla markaasina la leeyahay qofkii dhiibi waayey waa u ganaaxaya. Taasi ma sadaqo baa? Ma aha sadaqo, waa xoog ayaa la leeyahay. Waxaana qofkii bixin waayo oo ku mutaysanayaa ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga, taas oo fajac ku noqotay ummadda Soomaali, isla markaasina ay noqotay baad si kale loo dhigay. Mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in ay degmo walba ay ka rabaan lacag dhan $150,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waa hadda $150,000 oo dollar Mareykanka, degmo kasta $150,000 ayaa laga rabaa, haddii laga waayane waa ay ganaaxan yihiin ayaa la leeyahay. Sida loogu caawiyo dadka kasoo barakacay magaalooyin badan oo Soomaali ka mid ah oo fatahaadda webiga ay ku dhufatay ayaa lacagtaas loogu talagalay ayaa la leeyahay. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan dadka u sheegay in aysan lacagtani ahayn sadaqo iyo in ay qoysaska laga qaado wixii qof walba uu awoodo inuu qaado, balse ay tahay amar qabanaya qoys walba haddii uu diidana oo ku mutaysan karo lacag ganaaxa. Haddaba waxaa macquul ah ama dadka Muqdisho degan inayba horeyba gurmadka uga qayb qaateen, maadaama ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed wax walba ay awoodi karaan ay ku tareen ummadda Soomaaliyeed ee kasoo barakacay fatahaadda webiga. Hase yeeshee qof maanta lacag sadaqa hore u dhiibtay in maanta gurigiisa la yimaado oo la yiraahdo dhiib haddaa dhiibi waysidne 1 milyan oo shilin Soomaali ah oo udhigmata $10 ayaa laga qaadaya haddii la yidhi taasi waa baad cusub oo ku socoto, isla markaasina loogu talagalay ayaa la leeyahay in lagu galo doorashooyinka soo socota. Hase yeeshee wixii kasoo baxa ayaan arki doonaa. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Soomaaliland oo ku biiray Puntland, isla markaasina kasoo goostay maamulka Soomaaliland, isla markaasina la leeyahay militariga Soomaaliland oo dhabarjab weyn ku noqotay maadaama xeer ilaaliyihii ugu sarreeyey uu kasoo goostay. Xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada maamulka Soomaaliland, gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa sheegay inuu isaga soo tagay xilkii uu hayay maamulkaasi ee Soomaaliland kuna biiray ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hase yeeshee halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey taliyaha gaashaanla dhexe Sahal ayaa sababta uu uga soo baxay Soomaaliland ku sheegay cadaalad darro ka dhex jirta hay-adaha maamulka gooni isku taaga ah ee Soomaaliland, ayuu yidhi. Munaasabad soo dhaweyn ah oo sargaankan lagu sameeyey Garowe ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland kuwooda ugu sarreeya. Hase yeeshee ayagoo aad ugu faraxsan kasoo biiritaankan ayay soo bandhigeen. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka iyo Soomaaliland, gaar ahaan saraakiisha ciidamada kasoo sarreeyo ama ka sarreeya arrintan xeer ilaaliyaha oo kasoo goostay. Hase yeeshee waxaa la sugayaa inay dhowaan kasoo warramaan ama ay jawaab kasoo bixiyaan ninka kasoo goostay Soomaaliland.
ma aha sarkaalkii ugu horreeyay ee ka soo goosta Soomaaliland iyadoo dhowaan mas'uuliyiin iyo askar kale oo ka tirsan maamulkaasi ayay oo ku sugnaa degmada Badhan ay isugu dhiibeen dhanka Puntland kadib wadahadallo ay la galeen kooxii halkaas ka soo horjeeday labada maamul oo deris ah ayaa waxa ka dhaxeeya xiisad salka ku hayso maamulida deegaano ka kala tirsan gobolka Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya hase yeeshee waxaa la sugayaa in maamulka Soomaaliland uu ka soo hadlo arrintan la sheegaya inuu ka soo goostay taliyaha ugu sarreeya dhankaasi hase yeeshee waa xiisadii ugu adkeed oo tan iyo sanadkan la leeyahay waa taliyihii ugu sarreeyay oo ka soo goostay Soomaaliland imankana kusoo biiray Puntland dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo filla Soomaaliya kula kulmi xurmo ka tirsan Sheikh Umul iyo wada lacag gargaar ah oo loogu talagalay dadka fatahaadda ee wabiga saameysay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalaya isxilqaamiyaasha howlaha gurmadka fatahaadda ee qaar ka mid ah gobollada dalka iyo jaaliidda Soomaaliyeed ee dalka Kenya uu hogaamiyo sheikha ugu caansan Soomaaliya Sheikh Umul madaxweynaha ayaa warbixinta ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadda waxa uu ka dhageystay xubnaha oo isugu jira culimmo ganacsato iyo dhallinyaro Soomaaliyeed Sheikh Maxamed Cabdi Umal oo hogaaminaya xubnaha guddiga jaaliidda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee abaabulka howlaha gurmadka fatahaadda ayaa madaxweynaha la wadaagay ku talagalka jaaliyadda iyo ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka ayaa lagu yiri dhankooda xubnaha heer dowlad goboleed oo ah oo ka socdo isxilqaamidda howlaha gurmadka Puntland oo kulanka ka hadlay oo ka jeediyey ayaa soo bandhigay dareenka walaaltinimo iyo midka taakulaynimo ee bulshada deegaanada Puntland ay u muujiyeen walaalahooda ay waxyeelaha fatahaaduhu soo gaartay haba u badnaadaan reer Baladweyne oo si weyn 199 ay usoo gudmadeen reer Puntland isla markaasina harqiyay wax alla wixii u baahan yihiin ay u geeyeen guddiga gurmadka qaran ee fatahaadda ayaa la wadaagay guddiga isxilqaamiyaasha oo warbixin ku saabsan dadaalada dowladda ay horseedeysa ee lagu wajahan yahay musiibadan xaaladda dadka deegaanada iyo qorshayaal heer qaran ah oo xal waara loogu sameynayo arrinta fatahaadda wabiga Shabeelle hase yeeshee guddigan oo Sheikh Umul hogaaminayo iyo maamulka Puntland qaar ka tirsan ayaa madaxweyne Farmaajo iyo guddiga musiibada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magacaawday ayaa waxay ka wada hadleen bal qaabkii loo joojin lahaa dhibaatadani hase yeeshee sidii biyahaasi loo xiri lahaa iyo qaabkii loo kaashan lahaa ayaa warbixinta lagu yiri dhinaca kale haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo shaaciyay sida uu arko hadalkii ka soo yeeray Sheikh Shariif Sheikh Axmed thuma wallaahi oo sheegay inaysan ku habboonayn iminka madaxweyne hore u soo maray inuu iminka dhaarto oo dowladda u dhaarto waa wax laga fiican yahay isla markaasina dushiisa aysan ka fuqaynin ceebtaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan mar uu la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko hadalkii ka soo yeeray Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu ku sheegay in dowladda laga saarayo xamar isla markaasina saddex wallaahiyood oo u maray Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu ahaa mid laga haboon yahay isla markaasina aynan ku wanaagsanayn madaxweyne hore talada kursiga ugu sarreeya kasoo qabtay hadalkaas ma qumana madaxweynihii hore inuu sidaan u hadlo ma haboona haddii qalad dowladda gasho wuxuu dalka leeyahay baarlamaan iyo golo sare oo aan beel gaar ah lagu sheegi karin iyaga ayaana laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda mana fiicnayn inuu madaxweynihii hore oo dowladda u dhaarto oo yiraahdo saas baan yeelayaa mana haboona in lagu hadlo wax dalka oo dhan dhibaato u keeni kara ayuu yiri madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xilliga ku meelgaarka ahaa madaxweyne soo qabtay mar uu ka hadlay in dalka iyo doorashada ka dhici karta waqtigii loogu asteeyey ayuu sheegay inuu aad ugu rajo weyn yahay inay dalka doorasho ka dhacdo isla markaasina sidii loogu talagalay u dhacdo ay mucaaradkan isdejiyaan madaxyadii hore usoo maamushay dalka aad bay u dadaaleen haatana dadaal ayaa ii muuqda doorasho inay dalka ka dhacdana waa lagama maarmaan waana qabaa inay dhici doonto arrinta doorashada labada gole ee baarlamaanka dalka ayay u taallaa ayuu yiri Cabdiqaasim Salaad Xasan mar wax laga weydiiyey in xukuumaddu ay baarlamaanka gacanta ku dhigtay sidoo kalena ay caburinayso ayuu Cabdiqaasim ku jawaabay
xukuumadda ayaa baarlamaanka dalka gacanta ku dhigtay hadal quman ma aha boqolaal qof oo Soomaali ah oo ummadda u shaqeysa oo kitaab gacanta u galay ayaa qolo gaar ah u shaqeynaysa wax la sheego iyo wax la qaadan karo midna ma aha ayaga ayayna u taalla oo u dhaartay inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan laakiin 207 qofood ayay oo dhaartay inay dalkan wax u qabanayaan ayay dowladdii u shaqeeyaan ama ay hoos yimaadaan wax la qaadan kara ma ahan ayuu yiri Cabdiqaasim Salaad Xasan mar uu ka hadlay dagaalka iyo ciidamada dowladda kula jirta ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu yiri had iyo jeer waxaan aragnaa ciidamada dowladda oo dagaal kula jira Shabaab waxayna Al-Shabaab faa'iido ugu jirtaa inay Ilaahay ka baqaan oo ay iska daayaan dadka ay baabi'inayaan iyo waxa ay qarxinayaan dhowr goor ayaan fariintayda ugu diray Shabaab xaqdarro ayay dadka ku laynayaan hadda waxaan leeyahay qofkii qof dila isagoo xaqdarro ku dila waxa uu la mid yahay isaga uu dadka dhan dilay ha ka akhristo qur'aanka kariimka ayuu yiri ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan ayaa sheegay in mar walba uu usoo duceeyo dalka iyo dadka soomaaliyeed isagoo kula dardaarmay inay iscafiyaan oo tafaraaruqa iska daayaan gacmahana isqabsadaan ayuu yiri madaxweynihii hore ee soomaaliya master cabdiqaasim salaad xasan oo inta badan dowladda federaalka soomaaliya ama dowlad kasta soomaaliya aan ogoleyn in la dumiyo hase yeeshee ummadda soomaaliyeed markasta usoo duceeyo asigaas oo ku sugan dalka masar ee gaar ahaan qaahira halkaan ka daawanaysa waa calan sida media fadlan subscribe saaro gumbeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya xiisada ururka al-shabaab oo la leeyahay maanta ilaa xalay cabsi xoogan ayay magaalada muqdisho laga yaabaa inay qaraxi ka geysadaan faahfaahin dheeraad ayaa kasoo bixisay markaasi wararkeena dambe ayaan ku eegaynaa cabsida xoogan ee weerarka ay damacsan yihiin al-shabaab hanaga maqnaanin oo ka mid noqo team calan sida